Our beloved parents, dear fellow students, ladies and gentlemen, on the graduating event, I am deeply honored to welcome you on this grand occasion. Today, we have the shining in the sky and in the stage. It was me immense pleasure to extend our chief guest, Honorable Major De Barre, who has very kindly consented to be our chief guest on our graduation. We have with us many distinguished guests and most valued parents. We are truly delighted to welcome you on this grand occasion.

ولو مزج بماء البحر لجعل الملح الأجاج عذبا وفراتا هاكم من طالبات الصف الثالث الثانوي من مدرسة عائشة للبنات تحية طيبة في يوم فاق جماله ايام مضت في يوم حساد سنين حساد الجهد والعمل والوقت في يوم تنتظره قلوبنا وأرواحنا تتشوق إليه وتحن في يوم نزف فيه كاجمل واحلى الزهرات اليانعات مرحبا بكم بحفل مدرستنا الغراء نحييكم بتحيه من القلب يضيب مسكا وريحانا وتحمل في ضياتها حبا ووفاء تحيه اهل الجنه يوم يلقونه سلام فالسلام عليكم ورحمته وبركاته معاشر الضيوف أقسس بالشكر الجزيل والذكر الجميل والترحيب الكريم لضيفنا الشرف مجد يقاو بر نقول له أهلا وسهلا في ألف مرة أيا معلمينا ومعلماتنا أصحاب المقام الرفيع عزك التحيات أجلها وأبيبها بكل ود وحب وإخلاص تعجز الحروف أن تكتب ما تحمل قلوبنا من حب واحترام فما أجمل أن يكون الإنسان شمعة تنير دروب الحائرين لا إله إلا الله الواحد الفرد السمد الذي جعل العلم منار الفاتحين وسفينة نجاة الصالحين وأشهد أن محمد رسول الله ختم به الأنبياء وبكتابه الكتب فتم له ما ليس في عجم ولا عرب اللهم صل وسلم وبارك عليه ما دام الليل والسماوات والارض وما دامت السماوات والارض اوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى ولزوم ضاعته والعمل بسنته والاخذ بكتابه واتباع سنة نبيه على كل حال وامر واستمسكوا من الاسلام بالعروه الوثقى speech about education it's usually I believe that education is the foundation of all round development Life is based on development, and development and growing is life. If we describe this view into the perspective of education, we can sum up that education is the, is the all round all development of individual's personality. Good education is constructive in nature, which constructs our future forever. It helps a person improve his or her person, person status of mind, body, and spirit. It provides us with a lot of confidence by giving us b bulk of knowledge in many fields. It's the single and vital way to success and personal growth. The, the more knowledge we get, we grow and develop more in life. Being educated does not only mean to earn certificate or good salary from a reputed or recognized companies or institution. It also means to be a good social person in life. The purpose of of getting education is being a good citizen and being successful in both professional and personal life. <laughs> waana loo socday oo meelo badan baa loo tegey muslimiinta iskaleh darga muslimiinta ahaa ee u soo dadaaleen baa yaa ajirkaas iska leh culummo iyo khayrkeed meelo badan baa loo maray waa loo fikiray ilaahayna wuu nagu geliyey wn wuunagu guulayey waynoo suurto gashay laba iyo toban fasal baan dhisnay laba xafiis baan dhisnay laba qoloo xafiisoo kuwa maanta la fadhiye laba qoloo dambe oo ad ilaahay daahdo nin muslim oo muxsen ooadanbar uu noogu daray baa jirtay heerkaasaan soo gaarnay intaawaxyaalo una dhiba hayeenna wey jireen intaa culeys wuu jiray cadadka ardayda ma xusi kari hadda laakiin way badan yihiin waana gabdha lucfi badanna wuu jiray laakiin waa la soo riixaaye gabdhaha madrasada dhigtaan qeyb ka mid eh badayulfamkii o madrasada yaada oo xijaabada iyo gadan waayen oo inti loo gaday la yihi iska soo xaalira wax la weydiyey ofisa iskadaa marxalada badan bay bay soo martay inta badan markaas waa un la wadaa hadda way socotaa ilaahay baa fadligaasi iskale muslimiintaana wadaan macalimiinta waxba ma kordhin karaan xoog ma hayaan yani waxay kari karaan durusta inay bixiyaan lakiin wax kaloo ayaga hadda ay kari karaan ma laha bilaha madrasada ay xiran tahay ayaana dhiba oo labada bilood bishana madarasada waxaa ku baxdaa mushahar ahaan markii ladhado boqol iyo sideetan kun baa ku baxdaa dadkina qaar baa ucfiga asaga ay qabaan marka walaalayaal meeshan waa meel muslin muslimiintaas ka leh waana gabda nin alla ninka muslin aho ama muxsin oo gacan ka geysan karo meel walba uu joogo iyo wakti walbaba waa lu baahanahay dhammaan muslinka meesha isugu imaaday sqir iyo kbir nisi iyo rijaaل culmiy camo damantin wa idin salamhya salam ka bacdi madrisadan hadi aad ba looga warbixiyey oo maragtay ninkii germank ahaa ba ka warbixiyey waxa l ydhi nin maratay k hadal badan haduu wax kaaga horeeyo hadal haduu kaga horeeyo wu ku xalufiya haduu kaga dambeyana wu kuila

maaragtay maaragtay bilowgeedii iyo howlaheedii oo dhan <muchas> mmeelaan loo tegin ma jiro haddana maanta heerka ay joogto waad maqlaysaan gabdhihii meeshan ka hadlay ee shanta ahaa mid waloba wixii maaragtay afkeeda ka baxayay waad maqlayseen dadaalkii laguma qadin dadaalkii waa lagu guulaystay haddana waxaan rabnaa inteeda dambe in ma aragtay dadaalkeedii la wado oo muslimiintan maanta meesha soo xaadirtay iyo intii kaloo warkeedaba maqasho inay maderisadii maaragtay dadaalkeedii laga qeybgalo oo maaragtay wixii maaragtay loo qaban karo loo qabto jasaakum allahu khayran wa baaraka fiikum dadka meesha soo xadilay dhammaan waxaan ilaahay maaratay ka baryaynaa inuu naga ajirsiiyo sii socodka annaga iyo soo socodka annaga iyo fadhiga annaganba oo uu niyadaannaga alla ku xoogeeyo licilaahi kalimatillaah ilaahay kelimadiisa oo kor loo qaado diinkiisa oo kor loo qaado oo xuduurkan fadhigan dhammaan sii socdiisa socodba saasan rabbi ka baryayna oon su-aalanayna mida waa midaas kelimada ma dheero waqtigaa gaaban waqtiga gaabana weydhiisu way gaaban tahay waxaa weeyo laba kelimo oo gaagaaban midu waa mid dhammaanteen saan u dhannahay ilaahay xaggiisa aan janno ka raadsanno diinkana aan taageerno aanu fiirsanno xadiidkii nabiga sal alla alيh wasalaam fi saxi muslim ardadana ay akriyeen xadiid kaasoo ah imnaadamka haddulinta camalkiisa waa goohayaa ilaa saddexdaa mooyen sadqa jaariya iyo cilmi lagu intifaaco iyo welad saalixa oo ruuxa ka hara intuba waxaa lagu heli diinka islaamka oo la taageero oo inagana aan baranno ilmaheennana aan barno dadkana aan barnaa middaa lagu wada heli saddexdaa shayba oo ruuxu camalkiisu bau u soconayaa middaas waxaan maaragtay midda intaa uma dhaafahayay ayaa raba inuu camalkiisu baaqi ahaado ayaa raba saddexdaa shay inuu helo diinka waa inuu taageero wey ruuxa masiiradii iyo safartii dheereed ee tacliimeed oo qeybtoodii qeybtii asaasiga ahayd hadda ay dhammeeyeen ilahay waxaan ka baryan inuu ka dhigo kuwo dadka anfaca iyaguna is anfaca cilmigana ku camalfala safarta cilmiguna ma dhamaatee intii suuragala utahay ha sii wadaan ti reer yeelatan reer barkasan alaua dhigo tii kale tacliimta sii wadan kartana ha sii wadato cilmigana meel laga daalo ma aha meel uu ku dhamaadan male intaas wa ardaydii macalimiinti runtii dadkaas soo saartayna waxay mudan yihiin in la yihaahdo shukura lakum wajasaakum allahu khayra kaalin lama ilaawaan oo aada u qiimo badan wax la soo saaro iyo wax la maamulo waxaa ugu dhib bada maan u maleyn bini-aadmiga khaasatan hadday welibana gabdho yihiin waxbadan bay u baahan yihiin in laga warqabo aada u fara badan oo ninkii meesha ku jiro unbaa garan karaya xaalado waxaa ku soo mari waxaad ku macnaysaa adoo aade garan karaynin inaad intaas ka indhalaabto adahaya iska tidhacda ku soo mariyo ficlan oo duruufo mucayanhoo lao xidhiidhaa jira marka runtii raggii iyo gabdhihii dowrka macalinmo soo qaatay dadka soo saareena waxay mudan yihiin in la yidhaahdo camalkaas ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro waalidiinta iyo bulshada ku garab taagan arrintaas een ka daalin bilowga ilaa maantana waxaan leenahay idinkana ilaahay subxaanah watacaalaa meel aada uga baahi badantihiin camalka aada soo samaysaan allah idin geliyo oo ah inuu daarajannaal la idinku bedelo aan usoo dego kelimadeyda oo ah runtii tacliinta islaamiga ah waxay la daala dhacaysaa waxyaabo badan waxaana isleeyahay waan ka gudb lahayn mararka qaarkood haddaan wax badan ka fiirsano oon ula jeedo waxaan had iyo jeer sheegnaa oo madaarista waxbuu ka qabtay aan idhaahnaa oo runtii countiga gaarisa iyo meelo badan ba la yidhaahdaa waa ninka la yidhaahdo aadan bare ducaale maalintii aadan bare loo keenayo culimadana labadii kun iyo toddobadii ballan uu qaaday baa jirtay maha inaan isaga shaqsiyanu ammaanay laakiin ruuxa waxa uu qabtee muuqdo waa in looga mahad celiyo runtii ninkaas dowr iyo kaalin xagga madaarisa ku saabsan buu leeyahay ilaahay ha ka abaal mariyo ikhlaasna allah ku arsaaqo ummadduna waxay ku daba socotaa waxa weeyaan kaalintaa uu leeyahay haddaan halkaas iyo hal labaad iyo hal saddexaad aan u gogol xaadhan lahayn ma aynaa sidan u calacalleen laakiin waxaan u gogol xaadhanaa ree hebel baan ugogol xaadhanaa intaan intaa ka qaangaadhaynana calaacalkeenna uu socon marka waxaan leeyahay dadka gacanta wax ugu jira ee mas-uuliyiinta ah ha la siimeeyo sifaad iyo tilmaamo ku haboon in <imitation> lagu raadsado ee reebel aan lagu raadsanin si aan u helno dad fara badan oo madaarista islaamiga wax ka qabta runtii ninkastoo mas-uuloo soo maray ummadda wanaag un buu leeyahay ruux xumaan kaliy a ma jirto ninbo meel buu ku wanaagsanayay ragga countiyada countiga soo maray gabnayaashii ninkii hore iyo nink hadda ku jira ninba wanaag gooni uu leeyahay haddee dhaliilna bani-aadmi waa looyahay waxay ku wanaagsan yihiin ha looga mahad celiyo waxay ku xun yihiinna ilaahay ha ka islaaxiyo wanaaga ha waafajiyaan leenahay oo bashar iyo dacfigiisa laakiin waxaan leenahay aan u fiirsanno dad waxtar inoo ah mustaqbalka aan ufirsano si aan ala alkan uga baxno maadaama microfoonka liisiiyey saddex shay dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo waa midoo horta gabdhahaas takharujaayeen waan la hadlaynaa hanii alaku maan leenahay allah ina barakeeyo cilmiga aada barateenna allah inagu anfaco midda labaad ayaga iyo waalidiinta oo isla socdaan waxaan leenahay gabdhaha hadda waxoogaa furo unbay haystaan tacliintii weli meelka may gaarin soomaalida ilmaha markuu secondary dhameeyo waxay moodaan waxay leeyin hebel wu akhrista secondary la dhameeyo ama thanawi la dhameeyo akhris ma aha hadda addunyada waxaa lagu xisaabtamayaa b h d iyo inuu qofka project u hagaajiye asaga uu leeyahay oo maaragtay u addunyada ka gado markii gabdhaha sayita tacliinti ha loo wado jaamacadahana maaragtay way magaalada way ku yaallaan beriyihii hadda gabdhaha ay rafaadi jireen ma aho jaamacatulmustaqbal waata wao agtaanada jaamacatul uma magaalada ku taallaa marka ha laga faa'idaysto furastaas gabdhaha tacliinta yaana laga reebin ayagoo reer ley wax baran karaan maxaa yeeley annaga gabdhaha anaga maxaa u diida tacliinta naagaha madowga ayagoo xaamilo eh a jaamacadaha jir yay dhigtaan ayagoo umul ay dhigtaan kuwanba waa la mid waayo waa isku jinsi haween waayo wax way baran karaan marka gabdhaha waxala baro yaana maaragtay intaa lagaga joojina tacliinta meejodoqo waxaan leenahay welcome soo dhowow gaarisa accounty magaalada aad ku dhalatay ee ku barbaartay weeyo lagaama xigo xaq baa u leedahay waan kusoo dhoweyneynaa dadkaas murashixiinta ee tartamayen baa ka mid tahay hadduu ilaahay kursigaa kuu qoro oo aada ku guulaysato waad maqlaysay sheekh bashiir sheekh xasan bashiir ganay wixii uu ka hadlayo waad maqleysa annaga waxaan maaragtay haddaan bahda madaarista aan nahay waxaan ka rabnaa ragga siyaasiyiinta ah inay madaarista garab istaagaan oay wax la qabtaan ay waxla qabtaan maxaa yeele diinta waa lafdhabarka ummadda soomaalida waay waa dad muslimiin eh diinta bay ku dhasheen inay macnaha qofka siyaasiga uu dadkiisa ka warhayo diintiisa uu ka warhayaan la doonayaa saas waayo midaan codsanayno midda kale dadka macnaha shacabkae waa siduu sheekh bashiir sheega anigana waan ku celineh waxaad ogaatiin kuurihiinna haddaad qof siisiin qofkiina ummaddan dhib uu u geysto dembigaa waa la leedihiin dembigaa shirkaadku la tihiin maxaa yealay nin xun haddii la doorto ninka ma xume shacabkaa xun horta saa ogaada n qraanka ilaahy baa lgu sheegay w kadalika nuwalي bacd alimiina baعdا بma kanوu yasibuun wa ad qr-an h marki shacabka uu xun yahay qof xun bay dooranayeen hacabka haduu iican yahayna qof fiican bay dooranayeen horta saa u ogaada qofka siyaasiga asaga ma xum haduu xumaado hacabka w acaka anigu magayga maa l yhaa cabdi kuno gaarane nin maxaan ahay aad magaalada gaarsaan u joogin nin military baan ahaan jiray militaryna waa dad iska yardhuuman oo magaaladii uu ku dhashay wax fiian a k ogeyn markaa soo dhawo maxaa ku soo dhawaataa culummadii layn bay noqotay culummadii hor bay noo wadaa culummadii mxay rabtaa inaan maaratay aan daawowno oon ku daawowno jidki ariiqii fiicnaa islaamnimada anagu wadaan waa arkaysaa markii anigu dhallinyaro aan ahaa gabar intay noo istaagto wax noo ariso oo maanta ilama naga keento oo maanta ma ata aadaa ugu rno mayaysan jirin gaai dhdeeda laain maanta rad baan lenaamda gbdhahayna way lmiyeen maanta maaan leenhay may joogaan watigii adexaad bay ka baayn int ay mart is imaadn ma diirka ma horta mahad baan u elinya iyo walidintii intay isteen abteen oo hgajiyeen

Uh, middaa middaa xoogaha waan ka xanuunsannay hal nin umaddaan fiirsanno oo la yidhaah waxbuusaa yeelaa annakiina magaaladii aan ku simannahay yeah? ya tujaarta ay joogto nimankii leadership nimankiin hoggaamin lahaayaan ay joogaan xoogaha danqasho ay leedahay dad waa lasoo doortaa dadka waa dadka lasoo doorta hataa mc ana ha noqdee waa nin lasoo doorta keligii isma keenin doorashada kuma imaato wax kale maay ku imaato un nasiibkii ilaahay ku siiyey inbaad ku helysaa taas haddii laga sii gudbana maaw bnaadankii baa ku raacay oo ku ogolaaday war nimayahow nimank lsinyo ilkala siinayo hal nin ba haddanala ogsariasio alemiis abaa lama ogo laakin hadda mede baanala jooga waakugarabtaaadinma atalaagrabaayidmaataadla sidii ma aragtay adiga aad maskaxdaada ay ku jirto ood fikirtay iyo abaabulka aad soo abaabulayso ood leedahay anigu maxaa noqon ahayaa gavano inaad noola imaato oo ma aragtay aan aragno wax yaroo isbeddeleh maxaa yihi bini-aadan baa tay adiga wasaayin oo kaleah beddel weyn inaad keenin baa la arkaa laakiin xagga diinta inaad noo kordhiso oo ma aragtay aan kor u kacno oo ma aragtay aan kistoo isku faahno yaan rabnaa mudarasad ugu weyn baa laga dhisayaa waajeer xuduur asalaamu calaikum waraxmat ullaahi wabarakaatuh أه الله سبحانه وتعالى مهر أولا وآخرا مدهوري مدن بابا أه الله سبحانه وتعالى بأسكلة أه بعد جيت وعنهم هاد علينا يا علماء أنا شرفت للنسوة جيبتي هو قريل كان يقول رحنا مارتي أه صو مارتي وركنا مقشين نسوة جيبتي يا مارتي حوالا قفانا أنا, أنا وحصول

maxaane waxaweeyaan in la dafiro ama wax laga sheego dadaalkooda ma aha aad i aad bay umahadsan yihiin boqol kiiba boqol waxaanaan leenaay mat aa inta n kasii dheereysaan ayaan ubaahanahay inta xoogaa canaanta logu celcelinayo waa maarat marata kasii dheereeyaan marka madarasa cayisha dhammaan xuduurka maarat aaweyaan waa umahadcelinaysaa waad n ogsoontihiin mdrasada warbixinta waa laga bixiyey jamanka ayaa mart aa wrbxinta ka bixiyey xiligaa la bilaabay siday tahay iyo hadda dafcadii saddexaad ay marayso waxay kaloo mart waaweyaan dadi mdrasada qeybta ka baxday jamcada bay ku jiraan qeybta haddana madrasda int ka bogtay baa mar a limiinke وأمرت أيضا أدي أدنى تحوي شرف أدون ويو مركو معنا أرضي جادي وقابح هذان ومعلم مش كل نقطة ودراسة دي أدي قاد برت هذان وسي وضو الله ما بيسي نقطة اه أنت بعض النار تحوي هذا الكع اللي ما ذي مش جوكته شا محمد داود يا عبد الله هاي مرت حوي شا عبد الله هاي وعلمي وحصابرتي مركان حضا أكتر وانقاه هذا الله waa laga habboon yahay ha haateen maar a su mamed maa shek maxamed dharam noogu horreeyey haddana haddi meeshii microfoonka lagu dhiibo ama adigiiba marti lagu yahay inaan hadash aa maaratay ma fursanayso maslood marka waxaan leenahay culumada naga iska raali haada inaan dushiina kuhadalna waa laga haboon yahay marka waxi aan gafnane annagoo meesha taagannaqabta waxba maarate maaratay midda kale iwaane madaarista waad ogsoontihiin iyo isguullada isku baab ma aha isguullada waxay leeyihiin dowlad bay leedahay bala kuwa dawladda iska dahy kuwa berefeedyada ahaa ee shaksiyaadka iska lahaayeen ayaa macnaha weeye lacaga maaratay fooqal caqli lagu bixinayaa tacliintii kitaab alleh iyo sunno nabi inaan la danaynin waa fikrad max maskaxda noogala qabsaday ardayga loo arko iska dhaaf hoos marukasoo bilaaba ardayga dugsiga waxaanu aragnaa tacliintaas dugsiga ardayga u asaasi kusoo bilaabanayo inay tahay habsaan ung haduu ma a yaan laba sano ama saddex sano uu dugsigu ku jiro wa unuga abaamaaaagoo yar oo mat a aan cunugii gacanta la wadan waad arkaysa waxaa lageenaa suulka nsiri ma kala garana musuul ma geli karo ma yaaano wixay sida habaa lagu sii dhiiran yahay haddii dugsigii ama maarata madaaristii ama goobihii tacliimka islaamiga ahaa ee asaasiga ahaa ee qofka ruuxda uu ku dhisi lahaa la geeyene waxaa loo arkaa maarta wax maarat un xaalkiisa ilah ogyahay dhibabka ugu haysto madaarista inta badan ina dhex joogtaa garanaysa ardaygii salaadi buu tgey casarka umaan ardayga isagoo maskaxdiisa maarate ay daashayba

ayagana culummadii maanta dadaalka maanta aan aragnay sameeyeen mahad kale ay mudan yihiin mudiirka iyo macalimiintiisa gabdhaha saito oo maaratai maanta aa iskugu maannay graduationkooda kalinjibiskooda aada baan ugu faraxsan nahay waxaana filaynaa hadduu ilaahiy raalli ka noqdo inay meeshan ku joojinin tacliinta ay baranayeen fursad weyn baa jirtaa maanta oo marata tacliinta iyo diinta lagu barto martaa hor usii sodaan waxay boge a amalfonfo isullahan kale ay dhahaan marka ay jamada aadan amad fara badan baa jiran ari onlin wax ladhh baa jiraa waxaan ku braruji lahaa bdhaha tkana inay madka ay abta ku mga ay b i kale runtii inkastoo culmmada ay aad u alcaay lakiini dinta islaamka maanta garisa county dadaal weyn baa ka dhacay haddii runti la isku sheego axaayali annaga barkeen garis annagoo yaryar baan joogi jirnay meeshaay joogtay wwaktigaa iyo maanta meeshay joogto dinta islaamka runtismaleh taana dadaalka waxa iska le culummada inkastoo hadda aan umalayna inaynnagu baraarujinayan ina dadaalkaasto ummada ay sameeyaan lakin waaa maamal meel dheer baamt wati waaajira hadda e ala damdajn yi waaa alugeyn jirnay ari ilamuday idaw soo amayoaamee walbamadrkutaala dugs maajid marka dadaala waaiskaleumada laa meeadegan iyo culmada oo ka qeybaateeaaraaya culmada aadbay gmaadsaii waananagugarast

marka qabiilka lagu sheegi waa in lisku barto bhd biy maanta da ubaahanta daawohosbitaalda ubaahanta ilm ifsd ubaahanta adi ninki kusiiyey abiilkiismaa kagala by hadaaa haysato daawdii haysato nin alla ninkii keenay oo madaxda masuula msa ni myad maak aamasmal waa

waxaana la siiyey fursad aan ku bedelano maamulka hadii aad ka cajistiin nimanka aaddooraysin idadaa codkda mid kale d ku bedlataan hadii aad sameyn weyseen saas oo dooraad a ka qeyb aadan weysaan ininkaa waaad ogaatan doraowd mlitaniabakuudaaibaamarka hadii a kka ybaad waa a nin aaku abooneen mas-uuliyada sato inuu meesha soo geli oo adigana maamulka sto nin kale go-aanku gaaray adigana in an sano lagg maamuli an san in kasto ay yart akinwa ac endoont ibenoont wadankan xool badana soo galaan xoolaha sayto bulshada iskale ika iskale wadankan gono marki imataygobola

marka ilaahi naga najehday shar tahay hadday kayr ku jirtana aniyi ummadaba ay kayr ugu jirto ilaa wah noo ha ii fudo in sha allah